asalaamu As calaikum waraxmat ullaahi tacala wabarakaatu waa dhambaalkenii sideedii tobnaad ee dambaaladeenna naftaaduna xaq leh dambaalkan waxaan u baxiyey dabin dabn ereyga marka aynu maqalno qofba micno iyo sawir maskaxeed gaar ah ayuu ugu sawiran yahay qofao aadi ugda jirayo dagawaa ugaarsan jiray u cuni jiray iyo qof ka fikira dabinka uu jiirka u, u dhiga gurigiisa ku daashaday ama qablayda inta e badan dabinka waa la qorsheeya dhigistiisa ujeedkuna waa in shay laga takhaluso ama awooda laga qaado marka sababta aan dabin uu ugu bixiyey xilqadani waxay tahay waxaa jira dabino uu bani aadamku intau nool yahay ee ka cakufayo nolosha gudaheeda u ku daco ama haka warhayo oha sahaanyo kudacistodahaamnsanaado inuhoraba bxi karo amaba yuna ka warhaynin isaga oo wamogaucolaakin waxaa jira dabino uuruuxu galo oo naftiisa iyoareenkisa yohanhisadenttgiisa qofnimadiisa kaladhma ama dabinada waxaynu ka soo qaadanaynaa dabinka la idhaaho waxaa laidhaaho inaad validation ama aqbalid aad ka raadisid dadka bani aadamka waxaan uga jeedaa waxaan uga jeedaa insaanku in la xuso in la hadalhayo in la qiimeeyo in magacyo loogu yeedho inaan la ilaawin in haddii bahay ku hidmahayo uu dadka kale ka dhex muuqdo waa kgariisad ama waa dareen ku jira gudihiisa dareenka ku jira gudihiisu si uu waxa weyaan u filfilgarayo ama uu u bouxiyo inta badan wuxuu isku dayaa inuu ku kaco afcaal naftiisa iyo hashihiisa iyo qofnimadiisa dhibaya oo dhibaataynaya raadkoodu u dibkaga yaalo in badan ayuu qur'aanku ka, ka hadlaa in meesha aynu aqbalaadda iyo hadalhaynta iyo qiimaynta iyo magackahelidda aynu ka raadinaynaahi aanay ahayn meeshii saxda ahayd intaynu adduunka joogno

n si kasta oo waxaa la yidhaaho aad aftahan u ahaato oo dadka dhegahooda iyo xuquushooda aad u soo jiidato waxaa jiraysa xilli aada aftahanimadaas ama awooddaas aada lousgaraynaisa garo oo waxyaabaha sifaatka aan soo sheegay oo dhani habsami adeegsigooda ayay inta koobanee xataa ay waari karaan ay ku waaraann waase imtixaan bani aadamka la socda oo quruxdaada iyo hadal helid ogiddaada iyo adeebahay ku idmahayo xariifnimadaada iyo xoogaaga iyo ka iya iya Wa wax kasta oo u muuqda inay attenshanka iyo soo jeedka iyo diiradda dadka kale ay kuu soo jeedi karaan waa wax aad ku imtixaaman tahay imtixaankooda inaad ka guulaysato iyo in aad waxaweyaan aad kuudaraysato labaduba waa wax meesha yaala haraadka ugu daran ee dadka qabtaahi maaha haraadka uu ruuxu biyaha ubaahan yahay madhuuntiisa inuu dareero ku qooyo u baahan yahay waa haraadka in dadka kale ay hadalhayaan in dadka kale ay amaanaan in fikrada dadka kale ay ka haystaanay nodaanuwqman wax badan waxaa laga yaabaa inuu ruuxu u xoro si loo hadalhayo bale mararka qaar dadku dad waxay sameeyaan inay waxyaabo kontroversial ah oo isdiidooyin ah oo madaxa isla galaya oo qiyamka iyo dadnimada iyo bulshada dhaqankeeda iyo imaaniyaadka iyo muctaqadkaba ka fog inay ku kacaan muhiimadoodu ma aha waxay burbirinayaan iyo waxay baylihinayan ewaa in la hadalhayo socal mediaha iyo birtan wuu ilaahay abuuray faa'iido iyo khasaaro labadaba way leeyihiin anzalna alxadiida fiihi baasun shadiidun wa manaaficu linnaas kolka inay dadka isu soo dhowaynayso oo qofka adduunka halka ugu dambaysa jooga iyo qofka halka ugu soo gayso jooga ay halcaw ku wada fadhiyaan waxa iyaduna faa'iidada barbar socota khasaaraha ah in dadkii oo dhan loo sameeyey expectation iyo falashooyin aanu ruuxu gaari karaynin hadday noqdaan kuwa jireed hadday noqdaan kuwa maskaxeed hadday noqdaan kuwa aqooneed yacnii insaanku wuxuu ka dhigay social midiyahu wuxuu u noqday salaan uu ku daalo korriimadiisa mar uu ka gaaday in aanu garanay oo qofki ilaahiisa u saciidkaa gurigiisa iska joogay quudkiisa helaya halkiisaa ku asturnaay wuxuu dareemayaa madnaashiyo iyo inay wax ka dhiman yihiin inay muhiim tahay inay dadka kala bartaan inay muhiim tahay in la hadal hayo inay muhiim tahay noloshii caadiga ahaydee dabiiciga ahaydee caafimaadka qabtay ayaa waxay noqotay nolol boring ah marka insaanku aoawuxuu ka daba ordayaa in uu dopaminka hormoonka sacaadada ama xamaasada farxadaha yare aan waarin إنو كدب أردو أو عصوب أو هذا الحين عصوب أو مركزت يارك هاي مقلاي أو هذا الحيو هذي كانوا حدريمي إنو رشي سيني وحكا سيهين قيبي هاي وحدريمي إن دي بهاي كويد ما هيو وحدريمي مدناشيو في القرآن الكريم meelo badan buu ilaahay inoogu sheegay tusaale aad iyo aad u cajiiba bu fii suurati shucaraa inoogu soo qaatay baniaadamku sida uu isu waayo ee uga xoobsiibto nuxurkiisaiyo ahaanhahiisa isagoo daba socda in la hadlhayo ama attensnka dadka kale ark imaqlaydu siday baniaadamkaaagto ilaahay subxaana watacaala wuxuu inoo sawiray qolo carbeed oo ahayd abwaano insaanku marka la siiyo carab hadalka heli og uu ku imtixaaman yahay oo oreygaagu waa awooddaada waxna waad ku khaldi kartaa waxna waad ku sixi kartaa ben iyo balaayo intaad ku soo hagaajisa waa laga yaabaa inaad dadka ku sixirto hadalkaagaas oo aad ku soo jiidato laakiin baatil iyo waxa weeyaan lun inaad yani dadkii aad lumisaana ay ku hoos jirto

wuxuu inoo sheegayay xaaladay ku suglaayeen iyo haraadka daran ee hayy ya tusaalaa laynoogu sheegayo in aynaan validatinka iyo aqbalaada ka raadin meel aynanka helnn lgeenaahelmsuurtal nafta kadabridinnadana n noo egleyaa f sura hucara wshucaraa ytabichum laawuun ألم ترى أنهم في كل واد يهيمون وأنهم يقولون ما لا يفعلون إن رقا إن كبيضها هاي عربات وحيلا وحليلهن وادي مقاحيها هاسو ماردو ما دوكالي أيلا هاي إن ونين وليوا مقاحي دي ساسو شيدان شري إيو سوشال ميديا إيو تويتر سبيس إيو فيسبوك لايف إيو tiktok life may jirin marka nawaadidaasaa u ahayd nawaadidaas iyo meelahaas maqaaxyahooda laysugu iman jiray madaxyaweynta qrajn waliba dadka chirin, u, u soo buuxiya naadigiisa wuxuu ku haysan jiray gabaga usheegomarbawabaalaga gabjraagaabaa mar waxaalaga gabiaaaahantida yo waxaysasada laga gabyayaa mar waxaa laga gabyayaa guurkaa laga gabyayaa mar waxaa laga gabyayaa qabiilkiiyo kala saraynta iyo kala hoosaynta iyo waxyaabaha baniaadamku abuurteen baa laga gabyayaa marka damoor qofka dadkii lagu celceliyo waxay hore u maqleen waa damoora tanshankooda uu sii baaho oo ay naadigii iyo makaaxidii ay soo camiri jireen ay ku sii yaraadaan si markaa ay taasi meesha uga baxdo oo aanay raggan gabayadaahi u luus garaynin ama aanay u waayin dadkii u soo camiri jirin naadigooda ama maqaaxidooda waxay samayn jireen in ay isku dayaan inay la yimaadaan ama ay hal abuuraan ama ay ka gabyaan ama ay keenaan kaafiyadan horey loo maql arimahaan horey looga gabyin mar kasta oo ay haa, ka fogaadaan wixii curfiga ahaa iyo wixii laisla yaqaanay ee laga gabi jiray ee xurmadii ereyga iyo gabayga ay ka tagaan waa mar kasta oo ay dadka intooda liitaahi soo camiraan nawaadidoodii iyaga muhiimaddoodi maaha waxay gidaarka ku dhufanayaan iyo waxay ka gudbayaan iyo waxay burburinayaan qiyamkay ka tagayaan bulshada ay waxa weeyaan dee afkooda iyo ereygooda ugu horseedayaan waxaan wanaagsanyin muhiimadoodu waxa weyaan inay sii haystaan attensionka dadka soo jeedkooda iyo diiradooda inay sii haystaan muhiim maaha dadkay haystaan inay dad akhyaaraho wanaagsan yihiin muhiimna ma aha inay dad waxgarada yihiin muhiimadduwaa inay dadkaasun qolfofta halkaa soo fadhiyaa a yihiin

osaad waxaweyaan aan raadiyasan lahayn iyo waxay soo gaadhaa heer waxa weeyaan laysu soo muhuxsado oo bihii iyo waxa weyaan cerdigii dadka loo gudbo dumarkii la caayo ewaalidkii la caayo haddiibahay kuwied mahayo xubnihii dumarka iyo ragga la saafo xidhiidhadii iyo cilaaqaadkii ragga iyo dumarka ka dhaxeeyey la saafo oo si carabka waxaweyaan aan laga duweynin ogu dhafto isla sawirkaa sawir la mida ayaa maanta jira oo qofba qofka uu ka afqarhaadh yahay ee afkiisa uu ka mahoxsan yahay areygiisa uu ka qaawan yahay ee wax kastoo dadka u dhowran uu ka gudbi og yahay ayuu ka fowflowing badan yahay oo dadku ay ka dhagaysan og yihiin oo lagu qosli og yahay oo loo arkaa inuu hirow yahay oo qof waxa weeyaan fariidah oo ka soo dhex baxay bulshaduun cidna u joojin oo waxa weeyaan aan shaqadiisa aanay ahayn inuu yahay loo arkaa markaaraggaasi markay heerkaa soo gaarhaan dadkaas inta xataa liidata khamriga iyo sakraddo ay ka badisay

insaanka attenshonkiisa iyo diyaraddiisu aanay ahayn wax maalin kaliya iyo mar kaliya iyo goor kaliya meel wada jooga aheli karann aan la heli karaynin xataa acmaashaa dadka ilaahay ku kalifay waa acmaal wakhtiyeysan oo xiliyeysan oo kooban oo ya la yaqaano xiliyada la samaynayo lama odan for en axmaal sameeya because ilaahii abuuray alaa yaclamu man khalaqa wahuwa latiif abiir ayaa og bani aadamki attensonkiisa iyo ogaalkiis iyo soo jeedkiisa yo dirads sida ushayso kka bani aadam baad haysanaysaa diiradiisa iyo soo jeedkiisa hadaad istiraahowaaad su raaddamarkaa raggaas gabayada carbeed waxay u ahayd daal joogta diif joogta dhegdhac joogta sharaf daro joogta yan magaooda wax kasta sarifan jireen artodanago fnaan identitgoodi oo dhan aykaxbsibmar dumarka laga hadlo mar waxweyaan laga hadlo xijiyada ragii dumarka ka dhaxeeya xubnaha dumarka la saafo waalidka loo gudbo sharafoo dhan laga xubsiibto ilaa a huubadu socoto markaa lah wleeyaay wshucaraa'u yattabicuhum algawuun kuwan gabya dadka daba socda waa dadkii lumayu waa dadkii leexsanaa uun waa dadkii anay waxba u dhowrsanaynuun waa dadkii yacni dadka akhasu unaaskiibaa daba socda oo nawaadidooda buuxinayo oo hor fadhiya ooy beentiiyo turufada iyo edabdaradii akhlaaq xumada ay ku dhurayaan yttabicuhum alaawuun مركزي لايحو صورية ألم ترى أنهم في كل واد يهيمون مياضاً أركين إن أي گود كستا وادي كستا أي إن يكووا حناياً يعني. كل كا واحد آه على هاي تفسيرو صاري شيخاً تفسيرك كرديكتي وأهايد وحلو قمتلي هل تشوك تبعاد هي مالعد لأ حلي ay abaar darani dhacday oo dhulkii uu qarqarxay biyola'aan aawadeeda oo qorax darani ay jirto hashaasi waxay ordaysaa waxaa la yiaaho meesha cidlada ama banka cidladaah qoraxda iyo gadiidkaas ma xiligay orysaiftiinka qoadaama rflesnka iyo hmaagaka dhalana meel kastqoadu dadalaoahaas waay moodaysaa in ay biyo yaallaan

meeshii qoraxdii falaadhihii qoraxda u qabanaya wa so so si wa so so si si way si u dhalaalayaan hahi marka anmeesh biyau jira laakin way arkysa intaasoo meelood oo kale in ayusoo ayaa meeshagtoaa laageeda oo dib ugamasoo bixi karayso sid dhulkaas iyo tagadas ayusamaysantamaadigaasdao maskaxedukamadaynayso malaabiyakugu seegay meeshaa waxaa ka dhalaalaya homaaggaasi waa biyo marka aakhirka waxay wareegto weto toto o wxay ku dacaysa hogiibay ku dhacaysa hashii markaa meeshii waxay ogaanaysaa inayna biyo oolin oo homaaggii aanu biyo ahayn oreflekshonkii qoraxda iyo iftiinka ka yim so bx karaysodeetana saasay ku alaagsamysa sidaasi leeg markuu qofkan gabayaaga aha ka siibtay uu wax kasta oo u dhowrsanaa markuu ka xuub siibtay isagoo ku tala jira inuu hela raalli ahaanshiyaha dadka isaga marka dambe saa ku halaagsamaya sharaftii ma jirto aqoontii ma jirto ogaalkii ma jiro diintii ma jirto wax dhowrsani habay yaraatee ma jiraan ساسو قف كاسي نفتي سيكو هلاقي سيكو تبو أرديه مقام يوهب هبل يهاض قان هلي يقانا ألم ترى أنهم في كل واد يهيمون وأنهم يقولون ما لا يفعلون وحاسا السمية هل كان انكرد عاقيل انقاضا كان السمية كيران السمية بوطا بوطا وأوحا ما تشرش الميديا كتير غف بالكا غف كالو صفر لساني تنان كوكو سمينيا كيرا كوكو سمينيا كم بببببب تشوغان haddae xataa arin isku haya is hor fadisan karaaan laakiin waxay ka ganacsanayaan attensionka iyo soo jeedka dadkan daawanaya oo ay waxaan jirin aykadaadi maagasheeka qof kale oo diinta ahaya mid nabiga sal ala alai wasalam haya mid wax kastooo soomaalida iyo insaanka xorka ahee muuminka u dhowrnaa gidaarka ku masaxaya ada waxaa la keenay in waalidkii لا عيو هؤلاء سانة آب هاي أبى يصدانه دد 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 فان لمودو يعني لو أركو إن إن في ورس كان عكلمه هيمس إن ليس شرفتله والد كان عيو وعن شيا هلا جت تجاوينس إنسانيت دل جسيبته وواحد استود دورنا لا جت تجاو خلهم ترى إنهم في كل واحد يهمون وأنهم يقولون ماذا يفعلون إلهي مركو كهاد ليو وحلي راهو بني آدم كي يعبر كيس إن ينو شاقي يسودو قفكو هاي إن هذا الحيو أمان علي هاي واهبل واهب لايو سيدو وغو سر مكاريو كده تقا <applause> تدكا إيا الكود يسود يسو تشيد دي أقبل الدودة إنو الراديو هل على الإنسان حين من الدهر لم يكن شيئا مذكورا مركي لهينا أبوري هذا أي نكنمي إن وحويا ما أن biyahaas dilan marka haddii laysraho miizaan saara aan miizaanka saarmaynin ilahay intuu inaga abuuray haddana ina karaameyey ina weynyey na ayna ilay ayaa ilaahay wuxuu leeyahay markaagii hore ee lagu abuuray baanad shay mahkuur ahayn unad xusnayn ba haduun ilaaha ku xusinoo kusoo sarn fa waxaan suurtagal ahayn oo aan jintigiskaaga ku jirin وحد أرى هذه هل تعالى الإنسان حين من الذهر لم يكن شيئا مذكورا مركز يلا سبحانه وتعالى حين الشيك يا مركز دنب إنا هديناه السبيل إما شاكرا وإما كفورا وشيت كي يبربس كأن إذين أوري وإن دي عابدان وذا نيجي شرفتان وذا نيجي وينيسان وود أدوني مدرب أهلتي معتان ما هينو هبلكو هذا الحيو inaad heblaayo hadal ka raadiso iyo inaad attension raadiso iyo inaad qiyamka ka tagto iyo inaad qofnimadaada siibtood xoorto bani aadam aqbalistiisa iyo hadalhayntiisa ma aha wax gool laga dhigto oo laysu sharaf dilo oo laysu magac dilo oo laysu qofnimo dilo oo looga tago qiyamka iyo wax kastoo dhowran ma aha nolol qiimo iyo milgaleh inaad qof kale iyo dadkale hadalhayntoodii attension aad ka raadinaysa inaad u noolaatid qiimaha iyo milguhu waxaweyaan inaa hadaynaahu sabiila sibaan kuu abuuray diin iyo hab aad u noolaato saxaabanku baray laba mid baad doorasho u leedahay ima shaakiran wa ima kafura in aad qof ku toosa noqotid wixii aan kuu abuuray iyo ujeedkii aad noqotid anaad u noolaan hebeliyo hablaayo maxay odran doonaan oonad uga tegin wax kastoo aad tahayo karaamadii aan ku siiyey adigo doonaya attensnka dadka kale yo nku hadalayaan qof toosanaad noqotid shaakiran ka mahadnaqaya urboskaas iyo ujeedkan k abra aaadnaaa ncamyo wanaagimanhansha saxdaaharaftodwensodlgeysdoodii yani quruxdaada <repeach> iyo balaanshahaada waxay ku jiraan in aad adoon noqotid sharafleh ood aniga addooni noqotid anad bani aadamka iyo hadalkooda iyo laiktooda iyo lofkooda iyo viewerskooda inaadan adoonu noqonin imma shaakiran haddaanad taa dooranna waa ima kafura inaad gaalnimo iyo iswaa iyo identity crisis ay kugu dhacaan oo wax kasta oo nicamkii iyo wanaaggii iyo milgihii iyo sharaftii iyo balnaashihia aangusiye aad kaga tegayso inaad ku dhacdo wa sababtan markaa aynu isla ducada uga soo dheeganayno aayadaas oo ducadeen dhambaalkeen waxay noqonaysaa allaahumma ajcalnii min ashaakiriin ilaahow iga dhig kuwaas markaad tousisay aad hagaajisay ku toosay dariiqaagii saxda ahaa ee ciddai attensonka iyo resuranceka iyo acceptanceka inay aqbasho oo ay waxaa weyaan alahuma sal ala sayidina maxamed ahaanshiyahood iyo nuxurka noloshodaiaraadsx kasta oo idhowran oo sharaftayda iyo karaamadeyda iyo insaaniyadeyda iyo diintayda ah ilaahu yaanan u xoorin oonan uga tegin oonan ku limin hadka ah iyo hamaagga beenta ah أني قدت كل الرالي عاشي كرادينية اللهم اجعل لي من الشاكرين هذا القف شكورا نخطو وإلهي وشكرنا خيا وكتو سن وددي سوحي كاري قد تيوحك استو فرينا إنو إلهي كوفو دو دي وددي صحة هاي داد نخطي حرية كامل كايدا ميس كترانينا واتاس

تجيس العياذ بالله إما شاكر وإما كفورة فاللهم اجعلني من الشاكرين بعد اللهم اجعلني من الشاكرين السلام